وحالا شهد مانتا حالا وحايي مادن علومادي ايو امسياشي جاراجلا ايو برا ايو قلمقالا ايو ناني اني ايو مدحوين حقوينك ايو مدح دي نوت استن ايو انتقن برا لعاق قاري سلابيه 8 مليون ايو دو دوان قرني لعاقتي هذا ميل لغوهي اللي ما يفكرنا culumadii iyo madaristii iyo iyo wadi waxay leeyeen war labadii boqol oo aan bixinayna loo socodiyo marka waa la yaab ninka raba maanta inuu cuno qaaraan loo guray diinta waxay waa mid noo dhineed marka waxaan leenahay inta wari ay bulshada ay kicin oo lacagteeda ay ku weydinin oo masaajidaha lagaga qunuudin oo lagu habaarin xoolaha dadweynaha aan gurnaaniyo ruuto oo maana cad bannaan aan gurnay sadaqada aan keenay haddana xildhibaaniinta noodistan lacagta dhadhaab waa la hayaa waa lagu shaqaynayaa lacagta gaaris ani maalinta ciidan ku wareejiyay waa lagu shaqaynayaa lacagta aan u gurnay faafi waxaan rabnaa meelahan qoraxdan la ordi ha la iska daayo qoraxdii waa u soo noqon doontaa lacagta 12 milyan aan ku gurnay horta taas jawaabteeda ha noo keenay ninkaas lacag ma dirsa lama cuni karo taasaytow ma ogolaanayna marka waxba ha ordin gaaris lagama soo dooranin waxaa laga hoodortay faafi marka su-aasha kaan kaa rabna waxaa weeyo 12 milyanka anagii gogoy lacagaha anagaa gurnay iyo tiimidii aan gaaris ku gurnay lacagahaasaytow waxaan rabnaa meeshay ku maqan yihiin si degdeg ah culummada faafi iyo siyaasiinta MCS-ka walow MCS-ku waa inay istaagaan shacabka waa inuu istaago lacag madarsa loo guraa la cunay waa markii ugu horreysay waxaa dhici kartaa in meel la dhigay lacagta culummada ha lagu wareejiyo iyo dadkii bulshada bura jaraajila galmagaala naani iyo midda kale waxay ahayd caalinjuqur iyo mid waxay tahay meesha iyo faafi wood inta kale lagu celiyo.